عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ما نسحبت إذا قال إذا نجي على جنال كي كحرنات بهذه السلامة ولا شيء نساعده عن الأشخاص ونقدوا ناكسن معني وناكسن وقت وفوي بنتو وناكسن وحاعد وما دعنا لأسحاب تقروح ضبطا يوحرن جنال كي كحرن وحاعد إلا يسود وهذا هدية تعمل كي كوريسة جنال كي نتعاون يسيد وينو حكا عصنا إن شاء الله إنا سبسكرايب ده ذي كمبلا الكفرطة ونقود دعوة ذينا كوات هديات كيشت فيديو غنا نولي قريات بدو ما سنتهاي عاوة مجان عطيا كواتا عطيا كواتا نوحي هاي وحاجر توقع بات ويزل هذي أباي وجيكيغا وحوليه إنا قلوف ويحطا وحود هذي زايد وحايا شهر هارتا حتى عشكو بدشيني قلوف يالاتو عن قلوف تفيق ميسو سو حكا عسنا يا كريم وفي عن إنا يسو قليسيد إن قابل هاس درتيدو مانتاي فوكس كي قوين إيا تكنكو آدا إيدا درتيدو أها سي عن كريم وحبونا وسو قليو سو سيدا درادي تشو كومنتي قيدي وآخريي إن مغي قرنا مفيرين إسكرين شوت مكي قادين جستيب you know what yahanu jim fante so sida dradeed eh waqti gaasna en guriga joogay kadib aba xasu qaaday sida dradeed en waxa rabaa ina caawa hadiyad commentigeeda aragtid waxa ka codsanaya inaad video ga mention ku dhahdid ama aad comment u gashid oo si ay kula soo hadasho kadibna aad kula gelisid in kareemki wajigeebi haarta ka yeeshay hadana fiiq mooyo in wajigi kareem loogu talagalay oo masha Allah eh oo wajigu qaboojinayo oo maxalli jirka iska rag uga dhigay aan isu galiyay een sida daraadeed eh een gabadha gabar kasto oo meshan igu jirto waxa ku waaninaya hadii ay aragto wajigeedii inuu nabar la yeeshay nabarkina fiiq maayo oo meshii hadu kareemki ay marsato oo huraayo waxa ka codsanaya please and please gabar wallahi for sincerely speaking guys waxa ka codsanaya inaad daftid waxa aamarsanaysid you know kareemka markuu ku dhaho een gudud ku yeelo ama uu ku gubo digniin waaye inay fahanteen isku daya kama wadi ana kareem iska dhaafa laakiin kareemka markuu ku gubo ama gudud uu ku yeelo digniin waaye kareemka jirkaaga diidan waa inaad iska dhaafta hadda allergic leedahay laga yaaba hadii skinkaaga sensitive yahay laga yaaba waxyaalo badan aan jiri karo so hadda boomaatadan dot of it succession waxa lagu talagalay everything ee wajiga ku dhaco haduu ya fangay haduu qofka sensitive yahay hadii nabarku uu ka soo baxay oo ku zayd oo yaani ku dibaayo hadii oo wajigaagi haar leedahay hadii oo wajigaagi qolofta ka fiiqmeeso waxa soo dhan waxa lagu talagalay dot of it bobo gaana waxa lagu talagalay sidii wajigiina ku qaboojiyo oo skin kaagi hal nooc iska ka dhigo oo wajigu ku qurxiyo masha Allah tabaarak Allah ku noqdo laakiin aniga mar walba waxa calooshii xanuunays gabdho anin wadaala maankasto xayidin sheega 6 saacadeen ma waa saaca video go Dubai ka yoo imagine qarkiin waxa laga yaabaa inay hurdooyaan qarkiin hadda waa u bariyay qarkiin shaqo ku jiraan qarkiin waxa baa ilmo ay ka dab urdaayaan qarkiin life koodu kale bursanaayaan aniga meeshaan video idin doowaa si iminka aan mar walba oo waqti walba oo wax u baahdeen saa idinko ka dharagsan videogii oo wax loogu talagalay ka dharagsan oo wuxuu yahay ka dharagsan hadhow inaad suuqa tagtiin oo soo gadatiin ahal explanation u baahan aad joyskaaga dhiibi kartid inaad meel tagtid maahan aad ahdid een wajigeega saan waay wax ku haboonaa rabaa oo dhab lagugu soo siin baad ama aad ihi xataa nafsad ahaantaad aan fahasin wajigaaga inuu raaya ama oo yelihay because waa wada naqaana meela shopping lagu gado dan waa meel zaid mashquul badan soo qofka time oo wax kugu rahma bahilaaybo hadduu wixii ka gadaa nasiib leeyahay baante soo marka aniga waxa u daalayo umur walba inay kugu soo gelinaa waxa ay gabdho ina wax barataan oo wax ogaataan laakiin mar walba ma aha ina wajibiina effect garsiisan ina maxalli jir wax idin kugu soo duubayo please hadii aad idaawaneysid waxa ka cusanaya in iska dhaaftid kareem wajigaaga hadduu dhiba dhaaf maskadu wajigaaga dhiba dhaaf hadii oo waxaan ku dhahayaa boomaato wajigaaga amarnaysi ku dhibta dhaaf face wash hadii ku dhibta dhaaf everything oo wajigaaga hadii aad ku dhaqamaagto wajigaaga ku kulaanayo ama ku gududanayo ama indhaha ku gubanayaan wajigaagi you know waxaas dhan dhaaf please wax qabow aad oo heli kara maxaa wax kuleel ku gelinaya waa maya
soo waxaa kaa codsanaya please gabadhaasna inaad commenti u gashid haddaa aragtid waa iga codsi, because waa gabar abaayo dhiban oo wejigeedii waxaawaaya haar inta ka gashay maxaaldhihi jira qolof ka fiiqmaayo nabar galay oo waxaa ku dhahay yunoo wallahi xataa commentiga hadaa waa ku sasay markaa arkay, because ma jecli qof walba wejigiisu u jecelya nadiif inuu ahaado ayaan u jeclaa ayadan wejigeeda nadiif inuu noqo. Soo sidaa daraaddeed videogan waxaa ugu talagalay qof kasto gabar kasto oo wejigeeda oo waxaawaay uu halaysan yahay ama nabar ha ahaado ama maxaldhihi jiray wax kaleeto wejigeeda wax walba raashis ha ahaado ama whatever ha ahaado wejigaaga clean inuu noqdo muhiima ay tahay, wejigaaga inuu clean noqdo muhiim ay tahay, because waa waqtiga saacadan waxay isoo jeediyaa waxay tahay wejigaaga inuu nadiif kuu noqdo. Waa lix saa habeenimo, can you imagine guys, qof lix saa habeenimo intuu soo kaco video kuu soo duubo ku dhiirigelinaya ma jiro. Adduunkiilaa qof wax kuu sheego wax ka fiican malaha, intaa wax idin sheega adduunka meel gaara lama ogo. Ka faa'iideysta please gabdho, iskana dhaafa wejigaan asagaashi waxaynaa marasiin. Waa haddeen markuu idin dhaho wejigaa wixaan mii anfacaay a kusii wadiin dhaafa, waa iga codsi. Aad baanad u mahadsantihiin, waxaan idin leeyahay waqtiga haydin macnaada inshaa allah. Asalaamu calaykum.